Soomaalida ku nool xariiqaha qaxooti gredaab ee dalka Kenya ayaa waxa soo food saaray xunayri kadib markii hay'adda WFP oo dhanka cunno bixinta u qaabilsan xirooyinka qaxooti gredaab ay ku dhawaaqday in raashinka bilaha ah ee ay siisay qaxooti ku jira xirooyinka qaxooti gredaab oo markii hore ahaa 160 ay imanka ka dhigtay 150 dadka ku nool xariiqaha qaxooti gredaab oo kala bar noloshooda ay ku tiirsan tahay gramka raashineed ay ka qaataan hay'adda WFP ayaa dhankooda sheegay in arrinkan ay walaac badan ku beertay isla markaana ay saameyn xoogan ku yeelanaysa qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ku nool xariiqda qaxootiga xagdheer oo ka tirsan xariiqaha dhadhaab ee dalka Kenya ayaa warbaahinta u sheegay in ay aad ugu deerinayaan sida ay noqon karto nolosha dadka ay yiraahdeen ay noloshooda ku tiirsaneed gramkaas ay siisay hay'adda WFP. Magacaygu waa Jaamac Abubakar Ducaale, waxaana ka mid ahay odayaasha xagdheere kaamka xerada qaxootiga ee dhadhaab. Walaahi horta niyo maamaha baa jirta la yidhaahdo tuugsada ama xusho, dadkani waa dad gacanta lagu hayo, laakiin sidii ay ahaan jirtay iyo haddeer sida wax loo wadaa waa wax aad u kala duwan. Xaqiiqiyan hadday tahay xagga miceeshada iyo hadday tahay xagga biyaha iyo hadday tahay xagga bahal yaroo la siin jirado loo odhan jiray baaba jukula oo loogu talagalay inay dadku waxyaalaha yaryar ee serviceka oo qudaarta ay ku gataan sida dadka liitay waayeelada iyo caruuraha iyo waxyaala noocaasa loogu talagalay dhammaan dhan kastaba aad iyo aad baa loo yareeyey. Waxaad moodaa hadda waan uun la goyn uun oo ma ay lama goyn oo lama odhan waxba ma jiraan lama dhihin, laakiin wax u dhow bay maraysaa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Maxamed Xasan Cokod baa la yidhaahdaa. Waxaan ku noolahay xeryaha qaxootiga Kenya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeer, horta arrintan hay-addu hadda ay waddo qaxootiga horta in badan buu deganaa xeryaha qariib 30 sano uu degan yahay. Dadka hadda qaxootiga degan waddankan degana Soomaaliyeed noloshoodu aad iyo aad bay ciriiri u tahay. Waxa weeyaan raashin horta ma jiro, wax raashin la yaa ma jiro. Raashinkii la qaadan jiray 160 waa la gooyey. Weliba hay-adda haddana hadalle iyo waxyaale iyo waxbay sii wadaa. Waa la ooman yahay oo dadku ooman yahay oo oon baa jira. Matoora laga cabayey, matooradii shidaalaan bay noqdeen, qaar haamihii baa ka duleeshabay, qaar iyagii baa halaabay. Marka dadkii horta haweenkii iyo caruurtii iyo maatadii waxaa lala ordayaa, caagada lala ordayaa. Gudahaan xeryaha qaxootiga dhib aad iyo aad u badan baa ka jira. Odayaasha iyo waxgaradka xerada waxa ay sheegayaan in marka laga soo tagaa gunada ee lacagaha ee bambaji kulada loo yaqaan ee la siiyay qaxootiga oo qudhooda la yareeyey iyo sidoo kale raashinka la dhimay ay qaxootiga u sii dheer tahay caqabada kale oo dhanka nolosha uu soo wajahay. Tusaale, in qaxootiga uu wajahayo biyola-aan, oo waxaa xerooyinka laga soo sheegayaa si guud in biyola-aan baahsan ay ka jirto oo matoorada ay dadka ku tiirsanaayeen ay biyuhu kala jireen aanay ahayn kuwa si wanaagsan u shaqeynayo. Dayib Maxamed Gaataa baa la yidhaahdaa. Way ku yeelan kartaa qaxootigu sidii hore ma aha, waa dhaqayoobay, in badan baa la hayay, laakiin hadda waxa weeye hoos baa loo dhigay waxoodii, iyadoo hoos loo dhigay oo waxoodii meel yar u taagan yahay, haddana qaxooti kale ku soo fakaday. Qaxootigii boona la siiyey, in badan baa booradii la siiyey, inna waxayba ka darwarsataa xeryahay ka darwarsataa oo lamaba siinin. Haddaba markaa intii hadda boona la siiyaa laga goynhayaa, dadku inuu iscuno miyaa la rabaa? Marka waxaanu codsanaynaa, waa la wada arkaa, guri walba mid dawarsanaysaa hortaagan. Marka intii hadda boona la siiyaa laga goynhayaa, wax macquula ma aha. Ismaaciil Muxamed Aadan Cabdulle baa la ii rahaa. Kiila moorde iyo hala yaroo misir oo muskiile ayaa nafarkii la siinahay. Marka 30 yuuna ku qadahay kiila moorde 30 in lagu kala qadi karo ruux ibni aadan. In kale haddee dadka beeqta bixinaya ayaka waa ogyihin, ilaahayna wuu ogyahay, ayakana waa ogyihin inuu ku noolaan karin. Marka ninkii hore qaxootigii hore ahoo soo degay oo ilmaha wax u barteen ama loo dhoofe ama meel u gale oo dhaqaalahaasta waa gaarkii, ninkii cilaa cusubnaa nafta unbaan ka bixin waa u eg. Biyaha horta biyahaba u daran biyaha ina loo soo daayo oo matoorka meesha laga soo daaynay iyo boos u dambeysa tuubada u haysaysa hal mar inay biyaha soo wadaana
سكستبها هاتة راشين كأيد انتهى هيدا WFB قحطيك وقادن جري أيه كسو هذا يا يدو دتك كنوا الحريه قحطيك رداب أي دبعا وجهها يان ظروف كلا وحوجن ويكم يدهين إن قويسك قحطيك كسين ولا هيدا كرساريهن قحطيك لو عصبة ودول صار كويهن كواس قدام كودل الشيء جيا إن أي قحطيك ويدسنا يان معاونه أم جرجر oo ay dabcan sida la sheegay moodayaasha hadalku dhigeen ay yihiin kuwa imanka dawrsi bilaabay aadan abdii abdullahi warbaahinta shabeelle xiriir hadhab abka dahab balas oo lagu gu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhamaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyada dheeraad lagu gu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.